waxaan kale rabaa inaan cadeeyo ilaa xalay waxaa lagu celinayay baarlamaankii la qabsaday baarlamaankii la wareegay waan la yaabnay taas waa qalad kale oo qaranimada laga galahayo ummadda soomaaliyeen lagu marin habaabinayo waa arrin la yaab leh baarlamaanka waxaa noo ilaaliya ciidamada amasoom qayb ka mid ah oo aan badnayn iyo ciidanka booliska soomaaliyeed ee ilaalinaya ayagiyaa joog mar allaal markii baarlamaanku furmaayo sharaf la qabanayeen ciidanka waa la soo badiyaa markii baarlamaanka yahay dad yaraa ilaaliya taasa waxaa laga dhigay inay dimbi tahay oo la yidhaahdo baarlamaankii lala wareegay oo la qabsaday caalamkii iyo ummaddii soomaaliyeed loo sheego waa nasiib darra taas naftarkeedan tacaddi kale ummadda soomaaliyeed laga galay oo baarlamaan laga galay way kaas diyaar uma nihin in aan marin habaabino shacabka soomaaliyeed gudi iyo dabad diyaar uma nihin inaan ku kalsoonaan weyno wixii aan qorannay diyaar uma nihin in aan ka shaqayno fowdo iyo marin habaabin mooshinka waa la dhigay procedurekuu galay guddoomiyihii sharciyadaas meel mariyaa jooga waxaan jeclahay in lagu kalsoonaado xeer hoosaadkan uu guddoomiyaha mooshinka ka yaallo ugu horreyn isagu saxiixay waa nasiib darro waxay wax u dhimaysaa aqoontiisa waxay wax u dhimaysaa diintiisa waxay wax u dhimaysaa karaamadiisa in uu yidhaahdo halkanaa looga baxay marka mooshinkan baarlamaanku tegayaa halkaasaa lagu kala baxayaa haddii isagu nasiibkiisu uu yahay inuu sii joogana waa joogayaa haddii laga kaaftoomaayana uu baxayana halkaasuu maaragtay sii sharaf leh uu uga baxayaa albaabka laakiin waxaa ka sii sharaf badanba oon aniga halkan baaq uga jeedinayaa inuu yidhaahdo walaalayaal masaasa garateen haa odagiinnii aad isku racsaneedeen baan ahaye maanta masaana garateen haa anigu waan dhiibay.